السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دوادة دمانتين صاحبيال كو سو دوادة ديغال اكادمي هلكا واحا قدو بدونا عشر كاني لواد اي استراتيجية ديني كوريو هوس اوكي عشر كان لواد اي استراتيجية دي كوريو هوس وحو نقون دونا عشر كهالليا ويكس اوكي مركو غوري سواحا مهيمة انا اسلفها انو وامحا ويكس ويكس وفيق وكندل كسامستو وفيق وكندل كسامستو فيقاس وكندل كسامستاني وحو كتر جميع. ان meeshaas ay tahay meel la isku haysto meel buyersna aysan ahayn meel sellersna aysan ahayn kanalku haduu gududan yahay wuxuu yeelanayaa fiiq dheer ama fiiq un buu yeelanayaa kanalku haduu cagaar yahayna fiiq buu yeelanayaa sababtu fiiq uu yeelanayaa waxa weeye meelshaas waa meel ka dhexaysa buyerska iyo sellerska okay hadaan fiirino kasoo qaad in kanalkan kanal uu saas yahay اوكي كدبنا كان الكحول هي فيق كدبنا الكحول هي فيق اوكي كسو قد كان كان انه عسان هي ام جدود هي لبدا دينا waxay noqonayaan mail buyer isku ay maartahay ay suuq kaga jiraan buyer sir ay suuq kaga jiraan اوكي kanalka markaa wuxuu noo sheegayaa kanal awood leh oo full ah oo buuxa haduu sir yahayna sir ku socday haduu buy yahayna buy ku socday اوكي laakiin ka waran hadii kanalki ku sameysna wi badigis intaas leegihay wiigisina intaas leegihay kanalka wuxuu ku sheegayaa in suuqan u yahay suuq no man's land ah suuq bila jaa marka kanalkaano kale marka aragtid waxa iska ilaalinaysa suuqi ina ku degdegtid sababta iska ilaalinayna waxa weeye anagu waxaan lacag faa'iidada ka sameynaa profit ka sameynaa waa suuq trending market ah waa suuq jihaysan waa suuq hal dhinac ku socda si aan suuqa profit uga sameyno waa in suuqu hal dhinac aado si aan bibis badan uga qabano waa in suuqu hal dhinac aado si aan percentage badan suuqa uga qabano waa in suuqu hal dhinac aado laakiin markasta waxa iska ilaalinaa suuq jaha wareer ah ama suuq ranking ku jira in aan ka dhex tirad gareyno markasta anagu waxaan nahay dad maartahay suuqi profit usoo galaya waa inaan iska ilaalinaa wax kasta oo businesskeena iyo ganacsigeena dhib ku ah okay marka hadda ila fahanteen wiikiska iyo qaabka ay wiikisku u samaysmaan bal haddeerna waxaa iskula eegi doonaa real chartska ma iskula eegi doonaa iyo bal maartahay qaabka aan wiikiska aanu bahal keeno okay halkan waxaa noo yaala lacagta USD marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego in beer kasta uu leeyahay character u gooniya beer kasta uu leeyahay qaab u gooniya oo u dhaqmo marka si aad beeris badan ugu talagalaysid waa inaad beeris badan backtesting ku samaysid waxaa idin kula talinayaa qof kasta oo istaraatiijiyan isticmaalaya in beerka uu ka talagalaynayo ugu yaraan laba sano oo data ah in uu hayo haddaa rabtid inaad NCD USD ka tirgaraysid waa inaad laba sano oo data ah soo backtesting garaysid systemkan isticmaalayno waa system la proof gareeyey waa system shaqaynaya boqolkiiba boqol haddii systemku uusan shaqaynayn ama istaraatiijiyadan ay istaraatiijiyad shaqaynaysa ay shaqaynayn ay tahay kuma dhihi lahayn istaraatiijiyadan backtesting ku sameeyey waxaan idin ku xoojinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad istaraatiijiyadan backtesting ku samaysaan ugu yaraan muddo laba sano ah inaad backtesting ku samaysaan markaas ba ogaanaysaan in istaraatiijiyada shaqaynayso markaasa kusii dhiiran kartaan inaad istaraatiijiyadan kusii fara adeegtaan oo aad waqtigiina aad u hurtaan okay haddeer haddaa fiirino suuqa waxaa ujeednaa in kandal casaan ah u samaystay horta haygeennu waa kana loogeennu waa kana sababta halkan aan loo uga dhigana waxa weeye waa meeshii ugu hoostay suuqu gaaray simbal sababta aan halkan hay uga dhignay waxa weeye waa meeshii ugu koraysay suuqu gaaray okay see baa ku garanay inay tahay meeshii uu hay korkeen inay tahay ku haboon sababta ugu garanay waxa weeye waa the last bullbag eni weeye suuqu markuu hoos soo aaday waa last bullbag suuqu kor buu aaday okay sorry suuqu kor buu aaday hoos buu soo aaday kor
سوما ها اوكي لاست بول باك هلكاس نقنسا مركزا لاست بول باكينا وهي ميشان دغانينو اوكي هلكا waxaa jirna ان كانل غودن بان هلكا نو يالا كانلكا غودن هلكا نو يالا waxaa jirna هاف كميدا كانلكي inuu soo noqday اوكي maxay tahay farinta uu noo sheegay maxaan ka faa'iidi karnaa kandalkan maxay tahay calaamadaha uu nasiinayo uu noo soo dirayo as a press action traders markaan ahay okay waxa arkayna in calaamadu noo sheegay suuqan waxa weeye suuqu ugu yaraan inuu halkan ranking ku gali doono halkan inuu suuqu ranking ku gali doono weekan dhexdiisa inuu suuqu ranking ku gali doono inta uusan suuqu hoos soo aadin ama uusan kor aadin labada intuusan mid sameyn inuu intaan weyga uu ku warwareegi doono suuqu waa optionka koowaad optionka labaad suuqu samayn karo waxa weeye inuuba rangi weyn iska galo suuqii rangi weyn iska galo intuusan kor hoos aadin ama uusan kor aadin okay cumuuman marka la isku soo laalaabo suuqu ranginka wuxuu nasiinayaa weygan wuxuu nasiinayaa calaamad ah suuqu inuu rangin geli doono rankinkaasna waa inaan iska ilaalino inaan ka tirgelino rangi suuq rangin ku jira khasaare maahe wax kale noo horseedi maayo okay aan isla fiirino bal qaabka uu u dhaqmo aan isla fiirino okay waa daarnay suuqii kanala yaryar oo no decision ah oo aan meel u socon okay okay intuusan soo jebin uusan haygan soo jebin intuusan haygan soo jebin maxaa ka horreeyey waxaa ka horreeyey kow labo saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koyto labiyo toban saddex toban afar iyo toban afar iyo toban kandal afar iyo toban saacadood buu suuqu wuxuu ku jiray rangin maxaan ku ogaanay suuqu inuu afar iyo toban saacadood rangin ku jiri doono sababtoo ah waxaan aragnay halkan ba waxaan ku aragnay undecision suuqu inuusan jihaba u socon ba halka ku aragnay ya and decision ayaa halka ku aragnay marka waxaan iska ilaalinaynaa markasta aan week aragno waa iska ilaalinaynaa sababtaan iska ilaalinayna waxa weeye anagu ma rabno inaan ranking galno ma rabno inaan ranking galno waxaa rabnaa inaan move noocan oo kale ah inaan qabano oo suuqii uu hal jiho un noo aado okay muxuu sameeyey marka suuqii rankinkan buu galay okay rankinkan markuu galay hadda suuqu uu soo jebiyey maadaama uu soo jebiyey haygana waa inaan soo rarno loogeenno waa inaan soo rarno okay loogeenni ama hoosteenni halkan ayaa soo dhigan doonaa oo ah meeshii ugu hooseysa uu suuqu gaaray okay haygeenni xagee baa dhiganaynaa haygeenna si qurux badan haygeenna waxaa dhiganaynaa the last bull bag oo last bull bag meeday last bull bag waa tanaa ya last bull bag laga soo dhaqaaqay waa tanaa okay waa garan haddaa intaa isla fahanay aan eegno bal haddeer muxuu noo sheegayaa suuqu wuxuu noo sheegayaa halkan loobay ahayd loogan buu suuqu soo jebiyey loogan markuu suuqu soo jebiyey kadibna haaf buu soo noqday kandhal haafkii buu soo noqday loogii buu soo jebiyey laakiin he muxuu ku leeyahay war heedhe hoos ma sii aadi karo fariin ah buu suuqi kuu soo diraya marka adu suuqi waa inaa fahantaa suuqii waa inaa fahantaa fariinta uu kuu soo dirayo waa inaa fahantaa maadaama annaga faa'iidadan dhan ay ku xiran tahay saadaalin waa in aan fahanaa sayniska iyo calaamadaha uu suuqu noo soo dirayo okay bal aan eegno hadda wuxuu na yiri suuqu rangin baa geli doonaa buu na yiri maadaama uu calaamada na siiyey bal aan eegno suu sameeyo okay okay waxaa u jeednaa in intaasoo kal dhan kow labo saddex afar shan shan saacadood buu suuqu ku jiray shan saacadood oo wareer ah buu ku jiray jaha wareer ah uu suuqu kor aadin hoosna ma aadin korna ma aadin shan saacadood buu wareegay suuq okay marka maxaa dareemaynaa suuqii markasta uu nasiiyo suuqu uu nasiiyo week maxaa dareemaynaa suuqu in uu maaragtaye uu rangin geli doono okay hadda maxaa ujeednaa suuqu waxaa ujeednaa in uu descending sameynayo okay maxaa dareemi karnaa suuqu markasta inuu kor aadi karo si fudud inuu kor ku aadi karo iyadana casharkan cashar ku xiga noqon doontaa ascendingka iyo descendingka iyo qaabka ay istraatiijiyadan ugu shaqeeyaan okay haddeer maxaan halkan suuqu muxuu na siinayaa calaamad ah muxuu na siinayaa suuqu in uu rangin haddana geli doono in suuqu uusan hoos sii aadi karin hoos suuqu ha aado markuu soo galo
ها لكن هذا هوس كم هذه كرساس سبب تصور هوس جوا هذه كلام واحد ويا already سينس أم علامة ذا بهاي سنة سوقا إنه سن هوس تاس كسي هين كن سبب تو we can there بس مست وجبي لكن ما حد عاي we can there أي سوقي سمست okay أيضا أنا بل أنفيرنو سوق حك سمايو okay كربو هذه okay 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 waxa u jeedna suuqi in uu maartay uu descending kore uu sameystay okay marka weekiska iyo qaabka aan isaga ilaalineyno in aan fahanteen barajeenaya haduu Ilaahay raado okay hadana waxaan ku tusayaa tusaale kale واحد جاي سنكي
okay saaxiibyaal tusaalaha labaad ee weekiska idinku siinaya waxa weeye horta waxaan rabaa waxaa inaa backtesting ku samaysaan waxaan rabaa waxaan inaa indhihiina bartaan marka haddii jaartis qallan oo saan ah haddii aa idinka tuso waxaan rabaa in aa aqoonsatid fiiri halkan waxaa ka dhacay week baa ka dhacay kadibna maxaa la galay intaana waxa ka daba dhacday bahalkee halkan waxaa la galay week suuqu wuu soo ragay okay oo maaragtaye intaana waxa ka dhacday jahawareer ka dhacday okay halkan waxaa ka dhacday dhowr xabo weega ka dhacday waa kan halkan suuqu wuxuu ka galay rangi muu ka galay okay halkan waxaa ka dhacday week baa ka dhacay soo ma jeeda haa okay intaanoo rangin ah buu suuqu galay okay halkan maxaa ka dhacay halkan week baa ka dhacay okay weegii markuu dhacay maxaa dhacay intaan oo rangin ah baa ka dambeysay weegaas okay halkan maxaa ka dhacay sare halkan week baa ka dhacay okay weegaas maxaa ka dambeeyay intaan oo rangin ah ayaa weegaas ka dambeysay marka chartiska in aan maaragtaye maantan aa saa u raacno aad maaragtaye aad wixii aad ka baran kartid aad ka baratid oo aa maantan saa u raacdid kadibna aa fiirisid qaabku suuqu u dhaqmayo meelaha weegu uu suuqu ka sameeyey iyo bal qaabkay u ekaayeen markuu weegu sameeyey aad fiirisid adi intaasa aqoon kugu filan marka aragtid halkaa inuu weeg ka dhacay kadibna intaan oo jahwareera uu suuqa galay oo suuqii uusan meelna u socon kadibna waa fiirinaysaa maanta in waa fiirin kartaa adiga macnaha halkan weeg baa ka dhacay maxaa dhacay intaana waxaa dhacday suuqu jahwareera suuqu mar kasta uu weeg sameeyo waa mar kasta uu galayo jahwareer ama 2 saacadood ha ku jiro ama 10 saacadood ha ku jiro suuqu markaa uu weeg sameeyo wuxuu na tusayaa indecision inuu yahay suuqu inuu yahay suuq aysan buyer isku maamulayn ama aysan seller isku maamulayn inuu yahay suuqan suuq laysku haysto suuqaas laysku haysto mar kasta intaan ka fogaan karno waa inaan ka fogaano si aan suuqan aan profit aan uga sameyno waxaa rajeynayaa inaa weekiska intaa ku fahanteen hadduu ilaahay yiraahdo casharada kale baa inoo balan ah.